bismi illaahi raxmaan raxiim waxaa maanta noo farxad a inaanu qaabilno cabdiraxmaan maxamed jaamac oo nooga yimid tuulada biyo guulan oo shan iyo toddobaatan kilomiter u jirta ama beri ka xigta magaalada berbere ecaasimadda gobolka saaxil cabdiraxmaan waxaa lagu bartay filim dhowaan aanu ka sameynay oo ku saabsanaa sida uu internetka bartayamaay ugu suurtogelisay inuu jaamacad ku taala dalka indonesia uu bilaabo kadibna qalinjibintiisina ay dhowaan tahay arintaasoo mujiso noqotay dad badannasoo jiidatay mara cabdimaan wxuubooqosho ku joogaa magaladahargeysa xaruntaa obungu soo booday cabdiraxmaan waxaanu siin doonaa abaalmarin ama hadiyad hordhaca oo ka caawin doonta in waxbarshadiisi sii wado sidoo kalena deegaanka waxku tari doonta mar li hada badan mxsoo jeedi may lkincbdirmaanban elaan gudoonsiiyo latop qaalignugu soo ibinay iyo riskiisi ama alaabtii latopkmxla socotay utubudhow ogualibasomaalia oogutalgalnay degaanka inuu maktabad ka dhigo ama libreri muxuu ahaya si dadka deegaanka ay aqoontooda gaar ahaan ahriskai qoraalka kor ugu qaato marka waxaan doonaya inad naga gudunto kuna soo dhowo insha allahu tas maal raxiim aniga oo cabdiraxmaan maxamed saaducaale oo degen towlada beyo guland ee beriga berbera berbera u <usles> jirta shan iyo todobaatan kilomiter u jirta isla markaana ah arday dhigta jaamacad dabadeed jaamcaddaasu ku taale dalka indonesiya n oo ku dhigta online isla markaana isticmaalo adeega internetka ee shirkadda telesom n waxaan maanta booqasho ku imid hargeysa waxaan soo booqday xarunta labaad ee shirkadda telesom gaar ahaan xafiiska xidriirka dadweynaha ee runtii waxaan uga mahadcelinaya e sida fiican eqiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta badan ay ugu soo dhaweeyeen xafiiska xidriirka dadweynaha ee shirkadda telesom aada iyo aad baa u mahadsantiin mahada waxaan an maaugu mahadnaqayaa shirkadda telesom hadiyaddan qaaliga ah ee horteeda taalla labtobka leh ee bowaagtaleh iyo qalabka faraha badan leh ee ay udooigu doonsiiyeen aada iyo aada baan taasna uga mahadcelinayaa runtii waa qalab wax ka tari karaa eewaxbarashadeeda wax iga tari karaa runtii ebowaagtanina waa bowaag aan ugu tala galnay inaan ka dhigo maktabad runtii dadka akhristayaasha degaankuna si ay uga faa'idaystaan runtii degaankaas beeyo gulaaney aan waxbarashadeydii aan ka waday oo hadday gabagabe ku dhowdahay markan waxa jiri jiray wakhtiyo hore oo aan wax isgaarsiina kama jirin oo markaan aan magaalada berbere ka tago o matalan aan miyiga u baxo mobelkayga aan meel iskaga ridi jiray runtii farxad waxaa ai ahayd maalintii ugu horeysay ee aan arko iskasinta telesom oo la hirgeliyey runtii oo dadka deegaankuna ka farxen anaan ku farxay farxad labaadii ahayd iyadana maalintii internetka aan arkay eeinternetkau shaqeeyey runtiina maalintan go'aanka waxbarashada inan waxbarasho galo aan qaatay ahayd waxaa farxad saddexaadii ahayd maalintiiay soo booqdeen shirkadda telesom runtii aan aada u mahad celinayo